I was so angry with what happened to her. No one was talking about it. My father used to say to me when I was younger, it was like that for me, so it's going to be like that for you. kulanti wacan daawadayaal meel kastoo aad adduunka ka joogtaan halkan waa baraha Facebooka iyo waliba YouTube-ka aan ku leenahay ee Burhan Channel. ugu horeyntii waan idin salaamay waxaan idin rajaynayaa in maalinku uu inii wacnaado sida aad la wada socotaanba barnaamijyada halkeenan YouTube iyo Facebook ka baxa waa barnaamijyo aan uga hadalno taariikhda iyo waliba waxyaabaha ama dhacdooyinka ugu waaweyn ee ka dhaca caalamkan aan ku noolnahay sidoo kale dadkii la socday maqaalkii ama muuqaalkii aan ka soo diyaarinay Harry ama dhaxal sugaha rasmiga ah ee boqortooyada dalka Ingiriiska William hooyadiis Diana in ay dilkeedu ka dambeeyeen isla boqortooyada ay ka soo jeedaan labadan wiil ee kala ah Harry iyo waliba William muuqaalkii ka horeeyay ee waliba hadeertaan shaashada idinkaga muuqda waxa uu ahaa baartiwanka ama taariikh yar oo kooban oo aan uga hadlaynay Princess Diana ama Lady Diana codsi badan oo ka yimid taageeraha boggeenan YouTube ku xiran ayaan maanta waxaan go'aansaday isla sheekadaas oo waliba qaybo fara badan markaan taawanaysa in aan baartitu idinkaga soo sameeyo haddaba waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob oo kala ah jacaylkii ama waayihii Diana iyo waliba boqorka hadda ka arrimiya dalka Charles sidoo kale meeshaas waxa ku dhex jiri doonta sheekadeenaas inta ay socoto gabar iyadana lagu magacaabo Camilla oo ah xaaska boqorka hadeertaan ka arrimiya boqortooyada UK sidoo kale waxaan ka hadli doonaa Harry iyo waliba Meghan waxyaabaha mucjisada leh ee ay kala kulmeen iyo dhibka iyo rafaadka boqortooyada dalka Ingiriiska haddaba isla qodobkeenan inta aan ku jirno dhibaatooyinka ay la kulmeen mar waxa sheekada soo gali doona nin lagu magacaabo Morgan oo asaguna ahaa journalist ama wariye caan ka ah dalka Ingiriiska xitaa iska dheh adduunka oo idil waxyaabo waxaan idin hayaa mucjisooyin ah iyo waliba boqoradii geeriyootay warqadda cadeynaysa saacadda maalinka ay ahayd adinka kaliya iyo annaguba waxaan wada maqalnay oo kaliya in 9kii September geeriyootay inta uu socdo barnaamijkeenan waxyaabo badan ayaad ka faa'iidi doontaan laakiin waxaan idinka codsanayaa waliba si sharaf leh idinkaga codsanayaa marka hore inaad muuqaalka like noo saartaan sidoo kalena aad ku soo biirtaan isla barteenan YouTube-ka ee Burhan Channel haddaba waxaan ku hormaraynaa Diana boqorka hadda haya waxyaabihii dhex maray sida intiina badan ba aad la wada socotaan boqorkan hadda boqortooyada dalka Ingiriiska ka arrimiya ee dhawaan si toos ah xilka boqortooyanimo ogala wareegay hooyadiis geeriyootay ee Queen Elizabeth waxa lagu magacaabaa Charles sidoo kale waa aabaha dhalay labada wiil ee kala ah Harry iyo waliba William waxa uu dhashay gabar lagu magacaabo Princess Diana waa ay geeriyootay sidoo kalena isla barnaamijkeenii kan ka horeeyay waxaan idin sheegay sababaha looga shakisan yahay in boqortooyadu dulkeeda ay ka dambeysay sidoo kale waxaan idin sheegay dalka Faransa gaar ahaan Paris ay shil gaari ku dhimatay haddaba wax yar aan idin dulmaro Diana iyo Charles waxa ay isguursadeen xilli hore arooskooda waxa uu ahaa mid ilaa iyo hadda uusan adduunka ka dhicin mid noocaas oo kala adduunka oo xilligaas tiknoolajiyadu ay aad u yareed telefishinada wararka ama muuqaalada tooska baahiyana ay dhif iyo qaliil ahaayeen ayaa adduunko dhan waxa laga daawanayay arooskeedaas waxa ka soo qayb galay 2 milyan oo qof sidoo kalena wax ku dhow 30 milyan ilaa 80 milyan oo qofna ay adduunka si live stream ah ay uga daawanayeen haddaba inta aysan is aroosin labadooda Charles waxa uu jeclaa xaaska hadeertaan uu qabo oo lagu magacaabi jiray Camilla Charles iyo Camilla xiriir aad iyo aad u fiican ayaa ka dhaxeeyay isku soo dhawaansho iyo wada hadal shukaansi dheer kadib Charles waxa uu hooyadiis ka codsaday gabadhaasi uu jecel yahay uuna guursado laakiin boqoradda oo xilligaasi ahayd tan adduunka oo dhan qaybo kamida ka arrimisa ayaa waxa ay ka diiday wiilkeeda in uu naagtaas guursado Camilla waxa ay ka soo jeeday qoys boqortooyada ku hoos noolaa sidoo kale waxa ay ahayd qoysaska boqortooyada xiriirka dhow ay lahaayeen kaliya waxa looga diiday aysan ahayn
gabar maadaama boqortooyadu ama wiil boqorba markuu guursanayo uusan gabar walbaba iska guursan karin. hooyadiis waa ay ka diiday, sidoo kalena waxa ay u sheegtay in magacii iyo sharaftii awoowayaashiis uu ku tuman doono haddii uu guursado Camilla. sidoo kale Charles oo aan diidi karin go'aanka hooyadiis ayaa waxa uu aqbalay in uusan guursan. maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa ay meel xalfad ah ku kulmeen gabadh lagu magacaabo Diana, sidoo kalena wadatay magac aad u culus oo ah Lady Diana maadaama aabaheed uu ahaa suldaan. Diana iyo Charles waa ay is arkeen, kulankii ugu horreeyana waxa uu ka dhacay isla xalfadaas. Diana oo ka heshay Charles muuqiisa ayaa waxaa la leeyahay oo inta badanba taariikhda ku xusan in ayadu ay la sii hadashay oo hadallada ay u sii furtay. asagu waxa uu jeclaa gabadhaan idiin soo sheegay ee laga diiday, laakiin sidoo kalena uma suurtageli karin in gabadhaas uu guursado. Diana ayaa inta badan waxa ay ku bilowday wada sheekaysi iyo sidoo kale in ay mararka qaar khasriga ay ku soo booqato. Diana laftirkeeda waxa ay ka soo jeeday sida aan idiin soo sheegay magac lady ahna way wadatay oo darajo ah. aabaheed waxa uu ahaa suldaan. gabadhaan oo xilligaasi yareed aad iyo aadna u qurux badneed, xoogaa Charles waxa galay damac ah in uu hasaawaha ama xiriirka uu la sii wado. dhowr sano kadib hooyadiis oo la socotay Diana iyo waliba wiilkeeda Charles xiriirka ka dhaxeeya ayaa waxa ay ku qasabtay ama u sheegtay in gabadhaani ay tahay gabadhii la rabay, reer boqortooyana ay ku soo biiri karto, sidoo kalena ilmo boqor ama dhaxal sugayaal boqortooyadaana u qalanta hooyadii dhali lahayd Charles. oo asagana sida aan idiin soo sheegayba xoogaa ka helay Diana ayaa isla markiiba isku tuuray. waan idiin soo sheegay aroos weyn, ilaah baa weyn oo waaxide oo adduunka ilaa ay hadda aan soo marin ayaa labadooda loo sameeyay. intaasi kadib waxa ay u dhashay laba wiil oo lagu kala magacaabo Harry iyo waliba William. maantay sheekadeenu ma ay quseyso inkastoo uu yahay dhaxal sugaha rasmiga ah ee haddaba maxaa dhacay arooskii kadib? haddaba arooska kadib Diana waxa ay ku nooleed niyad jab in aysan ahayn qof faraxsan. Diana oo isku dayeysay dhowrkii sane ee ugu horreeyay ee xiriirkooda ama uu qabay Charles in ay dadka tusiso in ay tahay qof happy ah, ayaa markii dambe la iskaga daba yimid. Charles waxa uu la socday xiriir lahaayeen gabadha hadda ay isqabaan ee Camilla lagu magacaabo. guriga marka uu joogo khadka taleefanka ayay ugu jirtaa, mararka qaarna bannaanada ayay ku soo caweeyaan. dad badan ayaa waxa ay aaminsan yihiin qorshaha Princess Diana ay ku dhigeen familkaas boqortooyada in ay ahayd wax laga soo shaqeeyay. haddii aad xasuusataan, Camilla marka uu doontay in uu guursado hooyadiis ayaa ka diiday. sawirada hadda idiin muuqda waa mararka qaar oo Diana ninka qaba ee Charles xalfado ay imaanayaan. muuqaalada ama sawirada waxaa ka dheehan kartaan xoogaa murugo ah in aysan ahayn dad isku faraxsan. Diana dhowr jeer waxa ay isku dayday. haddaba buugga Diana ay qortay waxaa ku qornaa in maalin maalmaha ka mid ah ay Camilla gurigeeda ugu tagtay. waxa ay ku tiri, fadlan waxaan kaa rabaa in ninkayga aad faraha iiga qaado, sidoo kale waxaan idinka soo iloobay, laakiin wax yar aan idinkugu daro halkan. Charles, Camilla wax walba oo ay rabaan boqortooyadu in ay samayso ama shakhsiyan asaga uu rabo in uu sameeyo, Diana iyo cid kaleba ha ku sameeyee Camilla ayuu u sheegi jiray, wuuna kala soo tashan jiray. waxyaabaha keenaya in gabadhan geeriyootay ee Diana boqortooyadu ay u maleegeen sir waxaa ka mid ah maalin maalmaha ka mid ah Diana ay gurigeeda ugu tagtay Camilla. waxa ay ku tiri, waxaan kaa rabaa fadlan in aad ninkayga faraha iiga qaado. in ay dhoola caddeysay Camilla ayaa waxa ay ku jawaabtay, adigu maantay ninkaas adigoo ku qabaa, gabar boqortooyana adigaa ah, ilmaha aad u dhashayna waa kuwii boqortooyada dhaxli lahaa ee maxaa rabtaa oo aniga aan kaa sameeyey. Diana waa ay yaabtay, laakiin halkaas waxaa ka cad in gabadhan sir weyn loo maleegay. maxaa yeelay qorshahan in ay boqortooyadu ka soo shaqaysay halkaas ayaad ka qaadan kartaa. Diana mararka qaar waxa ay isku dayi jirtay in ay isdisho, laakiin taas ma aysan dhicin. ugu dambayntii 7 sano kadib waa ay kala tageen oo waxaa bannaanka yimid fureen
Diana iyo weliba Charles waxaana in ka iloobay in uu qorshe ahaa guurkan Diana uu guursaday Charles waxa kaaga cad labada wiil markii ay u dhashay kadib Diana waxa ay sheegtay in xitaa naagnimadii xaq ay u lahayd ay ka weysay waa uu iska ilaalin jiray oo xitaa xilliyada qaar maba soo seexan jirinba qaybta ay qasriga ka deganeed isla markiiba waxa uu bilaabay kada uu sii xumeeyo ka fogaansho dheer in uusan la hadlin farxad uusan siin mararka qaar ee familigu ay casheynayaan xitaa in uusan ka soo qaybgeli jirin ayaa ka cad qorshaha kale loo maleegay waxa ka mid ah kii ay kala tageen kadib oo labada wiil ay u kala dhashay 7 sano kadib geerideedii uu guursaday Charles Camilla habartu in ay qorshahan soo degtay waxa ku dareemi kartiin kaliya Charles waxa guursataa gabar aan garoob ahayn dabcan waa dareemi kartiin boqortooyadu waxa lagu leeyahayba mansabka ay joogto xitaa naagaha la soo furay iyo kuwa banaanka jooga ee anshaxumada iyo meelaha taagtaagan in ay guursadaan waa ka mamnuuc Diana waxa ay ku dhimatay shil gaari oo ka dhacay Paris laakiin waxa cad sida barnaamijkeena horeba aan idinkugu soo sheegnay in dilku ay boqortooyadu ka dambeysay si aan loo fahmin qorshaha boqortooyada 7 sano kadib geerideedii Diana Charles waxa uu guursaday Camilla 9 Abriil 2005 ayayna isguursadeen waxyaabaha cajiib ee Queen Elizabeth inta aysan geeriyoon badashay waxa ka mid ahaa Camilla oo ah xaaska boqorka hadda ka taliya dalka Ingiriiska ay siisay title go'aankan mar hore ayay qaadatay laakiin markii ay u dabaaldegaysay dhalashadeedii 70 sano ayay waxa ay siisay Camilla title-ka loo yaqaano consorti oo intii ka horeysay Camilla 2005 ilaa 2022 bilowgeeda oo aan qiyaasayo in ay tahay February aan wax title ah la siin waxaana lagu wici jiray saxaafadaha iyo waliba dadkuna ay u yaqaaneen Camilla Charles ayaa hooyadiis waxa uu cadaadis weyn ku saaray maadaama habartu uu dheedkeedii soo gabagaboobi rabo ayadoo nool in ay siiso title-ka consorti maad gabadha ay u tahay sodo wiilkeedana uu qabo dabcan haddii xitaa ay la dhiman lahayd go'aankaas maanta ayaa la bedeli lahaa boqorku wax walba uu awoodaa xitaa waxa laga yaabaa isaga laftirkiisa go'aano badan oo hore habartu ay u qaadatay uu wax ka bedeli doono haddaba sheekadii Diana ku dhacday hadda waxa ay haysataa wiilkeeda xaaska uu qabo ee Meghan lagu magacaabo Meghan iyo Diana markaa fiirisid isku si ay boqortooyadu u ficleen bilowgii hore Meghan waxa laga diiday in uu guursado Harry maadaama uu yahay qoys boqorna uu ka soo jeedo